liiska boqolka qofood ee ugu saameynta badnaa Soomaalida ayaa la soo bandhigay waxaana ku jira muwaadiniin raad wanaagsan ugu tagay dalka iyo kuwa nool oo muteystay in liiskan ay ku soo baxaan dadkan liiska ku jira waxay isugu jiraan madaxweynayaal siyaasiin saameyn ku yeeshay deegaanada Soomaalida ganacsato culimada u diin iyo qaybaha kale ee bulshada dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay ayaa hindisay soo bandhigista liiskan Ridwaan Yuusuf Haaji agaasimaha Somali Magazine Expo ayaa sharaxay sida lagu soo xulay dadka liiskan ku jira maanta oo ay tahay taariikhda 22ka Maarso 2020ka maalinta Arbacada Somali Magazine waxaan markii ugu horeynay aan soo saarnay liiskii boqolkii qof ee ugu saameynta badnaa boqolkii sanay la soo dhaafay saameynta marka annagoo ka fiirineyno dhinacyo kala duwan aan ka fiirineyno dhanka positive-ka ama saameynta dhanka wanaagsana qaybaha marka u kala qaybinay dadkan soo bandhigna waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda iyo hoggaaminta dadka waddanka soo hoggaamiyay dhanka dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo horumarka la taaban karo dadka dalka gaarsiiyay iyo dhankii saddexaad oo marka arrimaha bulshada marka dhowr qayb aan ka soo qaadnay oo ay ka mid tahay dhanka media oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka oo ay ka mid tahay dadka wax horumar waddanka gaarsiiyay waxbarashada liiskan wuxuu noqon doonaa mid sanad la ah maalin walba insha Allah waxaan soo saari doonaa 22ka Maarso markay tahay dadka liiska ku jira waxaa ka mid ah madaxda waddanka soo martay waxaa ka mid ah qaar ka mid ah arrimaha bulshada ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ah dadkii sababay waxbarashadii maanta Soomaaliya meesha ay gaarsiisantahay burburkii kadib in la sameeyo dalado la sameeyo in arday ay ka qalin jibiyaan ilaa heer jaamacad waddanka laga baxo muhiimadda marka Soomaali Magazine waxay tahay in la abaal mariyo isla markaana loo mahad celiyo qof walba oo saameyn wanaagsan dalkan ku leh cilmi baarista marka waxaan wadnay ururinta dadkan annagoo marka kaashanayno qubaro siyaasiyiin annagoo kaashanayno qubaro dadka ganacsi annagoo kaashanayno qubaro suxufi annagoo marka kaashanayno dhowrka qodob wax dad ka soo qaadanay Soomaali Magazine waxaa aasaasay dhalinyaro aqoonyahanna ay isugu jiraan dadka dalka wax ku bartay dalka dibadda wax ku bartay marka insha Allah aad uma santiin salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh waa markii ugu horeysay la soo bandhigay liiska boqolka qofood ee ugu saameynta badan Soomaalida liiskan waxaa ku jira mas'uuliyiin Soomaaliya xilal ka soo qabtay dalalka Kenya Ethiopia Tanzania Canada Mareykanka iyo dalal kale oo ay Soomaali badan ku nool yihiin Ridwaan Yuusuf Haaji ayaa sidoo kale sheegay in bandhigan uu sanad la noqon doono 22ka Maarso sanad kasta la soo bandhigi doono dadka Soomaalida ee saameynta ku leh dalka iyo dadka Faadumo Cabdi Qadir telefishanka Shabeelle Muqdisho